warbaahinta kenya waxa ay baahisay qoraal xeeraaliyaha guud ee dalka kenya oo u diray maxkamadda caalamiga ee cadaaladda adduunka taas oo ku aadan muranka ay kenya ku sheeganayso qayb ka mida biyaha soomaaliya waa xaajo kale oo ku saabsan in kenya ay sheegayso in soomaaliya ay isku hayaan dhanka biriga dhul ku salaysan ama xuduuda warbixinta oo uu qoray wargeyska nation ee nairobi ka soo baxa ayaannu dib u turjunnay waxaana lagu bilaabay kenya waxay ka codsatay maxkamadda caalamiga ee cadaaladda in dib loo dhiga dhegaysiga dacwadda ku saabsan muranka xuduudda badda ee la muddeeyey bisha soo socota ee maaraj xitaa iyadoo dood ka qabtay qariirad ka maqan oo ahmiyad weyn u leh kiiska haddana kenya waxa ay ka soo horjeesatay dacwadda in lagu qabto qaabka fogaal aragga ah ama zuumka iyada oo ku doodaysa in covid sagaaliyotoban uu carqaladeeyo isku diyaarinta kenya ee kiisku ay ku adkaysanayso oo keliya dhegaysiga dacwadda in lagu dhex dhegaysto daarta maxkamadda caalamiga ee cadaaladda gudaheeda fadhiga guduhuna uu ka dhaco waxay damaanad qaadaysaa garoon siman oo aan ku wada ciyaarno ayaa lagu yidhi warbixinta codsiga dibudhigista kenya oo ku taariikhaysan 28-kii janaayo ayuu xeeraaliyaha guud ee kenya wuxuu caddeeyey in kenya aysan awoodin isdifaacdo si xor ah si buuxda oo hufan haddii garmaqalka laga dhigo qaab muuqaal fogaal arag ah xayiraadaha socdaalka kenya waxay saamayn ku yeelatay kooxdeenna sharciga ee cusub oo uun la qaatay bishii janaayo ee sannadkii hore waxayna la kulantay dhibaatooyin tan iyo markii uu cudurku ku dhuftay dalka bishii maaraj iyadoo xannimaadda safarku ay ku joojisay qareennada kuwooda ajaaniibta inay la kulmaan dhiggooda kenyaanka sidoo kale waxay caqabad ku noqotay dadaalada loogu jiray ururinta waxyaabihii caddeymaha noqon lahaa walaaca kale ee kenya ay qabtaa waa inuu ka maqan yahay dukumenti muhiima ama agab kale oo muhiim u ah kiiska kenya cudurka safmarka ah ayaa ka dhigayay in kenya awoodi weyday helidda dukumentiyo iyo caddeymo kale oo dheeraada oo ay rajaynayso inay hesho si loogu soo bandhigo maxkamadda dhegaysiga ka hor kenya si kasta ha ahaatee waxay ururisay caddeymo muhiima oo ay rabto inay u bandhigto maxkamadda ayuu yidhi xeeraaliyaha guud warqadda uu u qoray dhanka iyo diiwaangeliyaha maxkamadda cadaaladda adduunka miyaan ahayn wax lala yaabo in qariiraddii in mar qura la waayo si humaa ku jiro meel cirib iyo jaan ay dhigtana la garan waayo waxaan ka shakisannahay deriska iyaga soomaaliya inay gacan ku leeyihiin lumitaankaas sargaal sare oo kenyaana ayaa intaas u sheegay wargeyska nation arbacadii kenya waxay ku andacoonaysaa inaysan jirin wax deg dega oo dhinaca dhegaysiga dacwadda ah iyadoo loo fiirinayo caqabadaha ka dhashay cudurka safmarka garmaqalka habka fogaal aragga oo uusan ahayn mid ku habboon soo bandhigidda dacwadda kenya waxay codsatay in dhegaysiga dib loo dhigo ilaa inta laga helayo shaqsi ku dhex jira maxkamadda laga dhagaysan karo taas oo marka uu safmarku hoos u dhaco la samayn karo waxay nairobi ku doodaysaa in fogaan araggu uu soomaaliya dan ugu jiro maadaama diyaar ay ahayd garmaqalka ilaa bishii sebteembar 2019 halka kenya keliya ay qortay kooxdeeda sharciga bishii janaayo ee sannadkii hore garyaqaanada cusub waxay la kulmeen dhibaatooyin dhinaca u diyaargarowga garmaqalka taasoo sabab u ahayd cudurka safmarka ah maadaama xubno badan oo ka mida loo aqoonsaday inay ka mid yihiin dadka covid sagaaliyotoban uu halis gelin karo naftooda kiiskan wuxuu muhiimad weyn u leeyahay dadka reer kenya waxay u arkaan inay si toosa u taabanaysa madax bannaanida iyo xuquuqdooda madax bannaani gaar ahaan marka laga eego dhinaca inay khatar weyn ku tahay amniga qaranka waxayna ku xidhan tahay natiijada ka soo baxda kiiskan ayaa lagu yidhi warbixinta soomaaliya waxay ka soo horjeensatay codsigii kenya ah in la joojiyo kiiska waxay sidoo kale ku dooday in kenya ay dib u dhigistaas ka dhexdayeyso fursado ay ku cadaadinayso soomaaliya inay ka noqoto dacwadda kenya way beenisay eedeymahaas iyadoo ku doodaysa in dadaalada dowlamaasiyeed amana loo turjumi karin ismaquunin maxkamadda waxaa laga sugayaa inay go'aan ka gaarto codsiga kenya ah in kiiska dib loo dhigo iyo in kale dhinaca kale jamhuuriyadda soomaaliya waxa ay diiday dalabka ay kenya u gudbisay wasiirka warfaafinta ee dowladda federaalka ee soomaaliya cusmaan dube waxa uu sheegay inaysan marnaba yeeli doonin warka kenya islamarkaana maxkamadda cadaaladda adduunka ay u gudbiyeen dalabkoodu waxa uu yahay dowladda federaalka ee soomaaliya waxay dadka soomaaliyeed ugu baaqday inay isku duubni muujiyaan si looga gudbo marxaladan waxayna siyaasiyiinta xildoonka
iyo cid kasta oo Soomaaliyeed ay ugu yeertay inaysan Kenya gacan ku siinin inay hantida qayb ka mid ah dhulka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Dad badan oo Soomaaliyeed oo qaybo kala duwan leh waxa ay muuqata inaysan wali ku baraarugsanayn muhiimadda ay leedahay xukunkan iyo dhageysigiisa, gaar ahaan in qayb ka mid ah dalkaaga ay dal kala sheegtaan. Waana mid muujinaysa inaan dhexdhexaad naga noqon karin wax ku saabsan dalkaagu sida uu muhiim ugu yahay. Welida wadayaal barnaamijka falanqaynta xogta caalamka ayaad la socotaan markana Ethiopia. Hay-adda xuquuqda aadanaha ee Human Rights Watch ayaa sheegtay in ciidamada federaalk ee Ethiopia ay sida muuqata duqeyn aan kala sooc lahayn u geysteen magaalooyin ka tirsan gobolka Tigreega. Human Rights Watch ayaa sheegtay in madaafiicdii ay ciidamada Ethiopia adeegsadeen horaantii dagaalka ay ku dhaceen guryo, isbitaallo, iskuullo iyo suuqyada magaalooyinka Maqale, Humeera iyo Shire ayna ku dhinteen ugu yaraan 83 qof oo rayid ah oo ay ku jiraan caruur. Weerarada noocan ah waxa ay burburiyeen nolosha shacabka Tigre, waxaana ku barakacay kumanaan qof, taasoo muujinaysa muhiimadda ay leedahay in la soo afjaro weerarada sharci darrada ah oo lagula xisaabtamo dadkii mas'uulka ka ahaa, ayay tiri Latita Peter oo ah agaasimaha Human Rights Watch oo qaabilsan Geeska Afrika. 10,000 oo qof ayaa la sheegay inay ka barakaceen gobolka Tigreega tan iyo markii uu bilowday dagaalka u dhexeeya militariga Ethiopia iyo xoogaga TPLF horaantii bishii November. Xukuumadda Ra'iisul Wasaare Abiy Ahmed ayaa ku dooda in ciidamadeeda aanay wax dhibaato ah u geysan dadka rayidka ah ee gobolkaasi. Human Rights Watch ayaa warbixinteeda ku sheegtay in dadka ku nool degmada Humeera ay u sheegeen in 9-kii November madaafiic laga soo ganay dhanka Eritrea ay ku dhaceen xaafadaha Kebele 1 iyo Kebele 2, gaar ahaan kaniisad, iskuul iyo sidoo kale meel u dhow masaajid. Dhaqaatiirta isbitaalka Kahsay Abeera ee magaalada Humeera ayaa u sheegay Human Rights Watch in xaruntooda la geeyay meedad badan iyo sidoo kale dad dhaawacyo culus qaba. Warbixinta ayaa lagu sheegay in duqeyn ka dhacday magaalada Maqale 28-kii November ay ku dhinteen 72 qof oo rayid ah, ayna ka mid yihiin caruur, halka dhaawaca uu ka badan yahay 100 qof. Human Rights Watch ayaa ku baaqday in qaramada midoobay ay gobolkaasi u dirto guddi xaqiiqo raadina si ay baaritaan ugu sameeyaan tacadiyada laga soo sheegayo deegaanada Tigreega. Dagaalka gobolka Tigreega ayaa bilowday horaantii November sanadkii 2020 kadib markii xukuumadda Abiy ay ku eedeysay xoogaga TPLF inay duulan qaawan ku qaadeen taliska waqooyi ee militariga waddankaasi. Isla dabayaaqadii November, ciidamada Ethiopia ayaa shaaciyay inay gacanta ku dhigeen magaalada Maqale ee xarunta u ah Tigre kadib markii ay halkaasi ka baxsadeen hoggaanka TPLF. Ugu dambeenna, sanataradii xilka ka xayuubinta markii labaad ku sameeyay Donald Trump ayaa waxay soo bandhigeen muuqaal argagax leh oo muujinaya weerarkii ay taageerayaashiisu ku qaadeen xarunta Kongreeska ee Capitol, iyaga oo soo xiganaya erayadii uu isticmaalay Trump iyo sidoo kale qoraaladii uu soo geliyay barta Twitter-ka. Waxa ay xubnaha dimuqraadiyiinta ku doodeen in uu ahaa shaqsigii hormuudka u ahaa kicinta maalinkii weerarku dhacay iyo sidoo kale ka horba. Qaar ka mid ah senatarada ayaa qiirooday markii ay soo bandhigayeen rabshadaha ay ku kaceen taageerayaasha Trump. Muuqaal ay kaamirooyinka ammaanka duubeen balse aan la shaacin ayaa sidoo kale muujinaya sida ay dibadbaxayaashu ugu soo dhawaadeen xubnaha Kongreeska. Waxaa sidoo kale la soo bandhigay booliiska oo gabaad siinaya siyaasiyiinta, isla markaana mararka qaar ay dibadbaxayaasha ay soo jibinayaan dhismaha. Waxaa dhanka kale la soo bandhigay cod muujinaya ciidamada ammaanka oo codsanaya taageero, waxaana la maqlayay iyaga oo sheegaya in taageerayaasha Trump ay isticmaalayaan hub. Stasi Plaskett ayaa soo bandhigay caddeyn isaga oo ku doodaya in madaxweynihii hore uu si ula kac ah u dhiirigelinayo qalalaaso. 6 xubnood oo ka tirsan xisbiga Jamhuuriga ayaa ku biiray 10-kii xubnood ee xisbiga Dimuqraadiga oo soo jeediyay in madaxweynihii hore ee Mareykanka Donald Trump dacwad lagu soo oogo. Madaxweynihii hore ee Mareykanka Trump ayaa intii uu xilka hayay waxaa la sheegay in ay sare u kaceen falalka cunsuriyadda. Qareenada u doodaya madaxweynihii hore ee Mareykanka Trump ayaa ka jawaabay eedeymihii loo soo jeediyay ee xilka qaadistii ay horey ugu sameeyeen aqalka wakiilada. Qareenada ayaa waxay sheegeen in taageerayaashiisa 6-dii bishii January weeraray xarunta Kongreeska ay ahaayeen kuwo si iskood ah u sameeyay falkaasi oo uusan madaxweynaha amrin. Trump wuxuu bartiisa Twitter-ka uu ku soo qoray qoraal uu ku cambaareynayo xubnaha dimuqraadiyiinta
sida ay wax u wadaan isaga oo sheegay meel marinta arimaha sharciga in uu u xil saaran yahay gudoomiyaha maxkamadda sare balse uu diiday. Gudahan daawadeelinta ayaynu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka falanqaynta xogta caalamka. Intaynu barnaamijkan mid lamid ku kulmi doonno sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.